xafladani oo ahayd mid si heersare loo soo gaasmay isla markaasina uu jeedooyinka loo qabtay ay daarnaayeen soo dhaweynta taageero loo muujinayay xogeyaha guud ee xisbiga mucaaridka ee wicid iyo weliba taageerayaal ka soo jeeda degmada axmed dhagax oo maanta cududdooda taageero ku soo mideynayay xisbiga mucaaridka ee wicid ayaa maanta lagu qabtay hotel hadhwanaag ee magaalada hargeysa waxaana xafladani kasoo qayb galay murashaxa jikada madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbigaasi injineer faysal cali waraabe iyo badiba hoggaanka sare xisbiga mucaaridka ee wicid iyo taageerayaasha cududdooda taageero ku soo mideynayay xisbigaasi wicid oo isugu jiray haween dhallinyaro salaadiin cuqaal waxgarad aqoon-yahanno iyo weliba marti sharaf kulaadu tiro badan ugu horreyn waxaa munaasabaddaasi ka hadlay islamarkaasina hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid a taageerayaasha cududdooda taageero ku soo mideeyay xisbiga mucaaridka ee wicid iyagoo madashaasi uga ballan qaaday inay cududdooda taageero la berber taagan yihiin murashaxa jikada madaxweyne xisbiga mucaaridka ee wicid injineer faysal cali waraabe waxaana badiba dadka halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa waxaan u sheegayaa dhammaan reer axmed dhagax cadaaladda iyo daryeelku in ay halkan taalo ee aydan meel kale u labalabayn waana faysal cali waraabe oo ah musharax madaxweynaha ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wicid waxaan leeyahay mudane insha allahu ilaahay uu kugu guuleynayahay insha allahu ilaahay wuu kugu guuleynayay mar walba kelmadda alleh ayaad haysataa kelmadda alleh haysatay mar walba ku taagnow beritoole markaad ku guulaysatay hadduu alla idhaahdo ha noqon kii adiguna odayaan loo keenay noqo kii mar walba dhallinyarta loola berber taagnaado laakiin faysal halkii soomaa halkay ka leeyihiin qolaba ay hayb kale iyo xulufaysi iyo gaashaanbuuraysi isticmaalayso faysal wuxuu isticmaalayaa waaryaha somalilanay aaway dhallinyaradii somalilan buu leeyahay runtii dhallinyaradana waxaa looga baahan yahay in badan bay ka cabanayeen siyaasi ah 1960 siyaasiyiintii joogtay ayaa in badan laga cabanayay xataa qoladayadan cuqaashi qoladaa hore khadiyaan baanu ka taaganno annaguna cuqaal dhallinyaraa baanno inaanu dhallinyaro siyaasiyiina helno runtii way nagu wanaagsanta war shicibka soomaalilaynay innaga amarka hayna war innaga amarka hayna wallaahi geedkaa kaynu fadhiisina haddaynu cumaamadno kaasaa shaqaynaya war kaasaa shaqaynaya dadkow ma aha nin tuunka meel ka taagay ma shaqaynayo waxaa shaqaynaya kaynu innagu duurannaa shaqaynaya sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadani ka hadlay xogeyaha guud ee xisbiga mucaaridka ee wicid iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi iyagoo u mahadnaqay dadweynahani maanta cududdooda taageero ku soo mideeyey xisbiga mucaaridka ee wicid waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhallinyarada somalilan guud ahaan waxaan u sheegayaa waa markii koowaad ee qof dhallinyari uu xisbi ka noqdo jagadan oo kale ka qabto taasina waa mid usoo hoyatay dhammaan dhallinyarada jamhuuriyadda somalilan gobolka aan ka soo jeeday gobolka hawd waxaan u sheegayaa oo aan hoosta ka xariiqayaa in faysal cali waraabe uu yahay mahuraankooda xisbigeenna wicid iyo injineer faysal cali waa xisbiga keliya ee diyaarka u ah somalilan hadday noqoto ilaa iyo cada hadday noqoto ilaa iyo wajaale intaa xuduudda somalilan dadka ku dhaqan ee reer somalilan inay walaala noqdaan inay gamcaha isqabsadaan inay wax wada qaybsadaan taageerayaasha xogeyaha guud garyaqaan ismaaciil cabdi daahir waa muujiseen waanu noo sheegay inay uu leeyahay cudud badan waxaan nidhiyaan laga qald maanta laga dhex qalinay isaga haloo daayay dadkiisa ha yimaadeene markaa laakiin meelan buu keenay cuqaal dhallinyaro ah oo aada u qurux badan oo caqli wanaagsana uu keenay markaa waxaan hambalyeynayaa taageerayaasha iyo xogeyahaba oo aga dhigtid state wixii waad state ka dhigi maaye waxba noqon maysaane
وحنا ذو خطر يا ويلي بدلاً بان خطر يا وانك هويسني يا إن قرينا إن تدك سوق هويسني يا إنتو صول شرو يبو هلا إنه خطره ما شرتيني هل كاسور سنة مريني يا إنه قشان يلا واتن سنة دولته هي أيام ما أنت إنا كاير مجانا سا نجا وصومال ويبر مرتاي مثل جورجي سيبو تجي مجالا وتجمله magala soomaali ku taalo ninkaasi oo badaha uu ka taga xama hayn kareysa ma jirto waa taan deereerkood halse u tagay korneelka waxa leenahay waqtiga korneelka ma ahay waa korneelka istam snmt waa wad geysitaa shaqal aan iyo adoo waqtiga istam waa waqtiga iyo leenahay adrahan waa leenahay agabur baad tahay maanta waa maalintii waa maalintii insha Allah taala ومحمد إسماعيل سلان تلفزيون كعالم جيكالسن مقالة هرقيسة.